ayna u soo kororay bilahan bishaan haddii ku jirno gudaheeda waxay imaatay 40 isbi. Abaar ka jira deegaanada qaar ee maamulada dalka ayaa sababay dhibaatooyin hor leh oo ay u geysteen dadka xoolo dhaqatada ee maamuladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Zubeydow waxaa ku soo qulqulay dadyo aad u fara badan oo ka kala yimid meelaha ay deganaayeen kadib abaar xoogan oo ku ruftay deegaanadooda. Mid ka mid ah kaamanka ku yaala duleedka magaalada oo kol hore ay ku barakaceen dad badan ayaa xilligan buux dhaafiyay dad ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanadooda iyaga iyo carruurta ay wateen. Ayaana xilligan gudaha kaamkaasi ku wajahay xaalada aan wanaagsanaynin. Inkastoo ay heleen daryeel caafimaad oo aan badnaynin, laakiin waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo xoogan si ay ugu baxaan dhibaatada xilligan ay wajahayaan. Bilowgeedii ilaa hadda waxaa meeshan imaatay ilaa iyo 59 qoys. Shaqaale ka tirsan hay'adda badbaadada carruurta ee Seefta Diljareen ayaa sheegay in dadka ay aad ula dhibaatoonayaan xaaladda abaaraha ka jirta deegaanadooda, waxayna ay tilmaameen in qaarkood ay doonayaan inay u laabtaan deegaanadii ay deganaayeen oo ay hadda ka da'een roob xoogan balse aysan helin waxa ay ku laabtaan. Marka halkan waxaa hadda joogta bishii 11-aad, bilowgeedii ilaa hadda waxaa meeshan imaatay ilaa iyo 59 qoys. Dadkii carruur bay wataan, waxaa keliya oo ay sitaan waxyaaba yaryar oo qalabkii guriga ay ku seexanayeen xataa ma haystaan, weelal iyo waxaas bay iyay wataan. Marka waa dad dhibaataysan, maalintii oo dhan wax macunaa halkan bay hirgalaan. Habeenkiina xaafadahaas IDP-yada ayuu nin walba qof qoys buu la seexdaa. Dhibaatada ugu weyn hadda haysa waxa way cunto la'aan, laakiin waxay noo sheegeen oo wax lagu farxa ah in maadaama roobkii hadda daay ay diyaar u yihiin dadkan inay noqdaan oo beerahoodii ay fashaan. Marka ay u baahan yihiin un transportkii ay tuulooyinkoodii ugu laaban lahaayeen iyo in la siiyo wax ay abuur ku iibsadaan. Intaasna anaga haddaan Seefta Diljareen nahay waxaan ballanqaadnay inaan intaa u sameyno dadkan iyo wixii kale ee ku soo kordhay inaan dib u celinno oo dadka sida ugu fiican in waxa beerahoodii ku laabtaan oo markaa beerahoodii ay tabcadaan oo wax soo saartaan. Intaas baan insha Allah u sameyn doonaa. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay in loo gargaaro shacabka dhibaatada wajahaya. Seefta Diljareen oo runtii safarkana taabagelisay isla markaana runtii dadkan caawisay muddana soo caawinaysay ayaa waxay ballanqaad sameeyeen in dadkan ay ka caawi doonaan sidii dib ugu noqon lahaayeen abuur iyo u heli lahaayeen agabkii u baahnaayeen si tacabkoodii ay dib ugu laabtaan. Waana runtii arrin aad u fiican oon dhiirigelinayno. Markasta oo aan shirarka iyo dowladda dhexdeeda iyo hay-adaha la kulanay waxaan u sheegnaa in barakac cusub uusan dalka u baahnayn laga shaqeeyay kadib loogu celin lahaa lagu dhiirigelin deegaanada joogaan hay-adahan ay halkaas wax ku taraan. Hay-adda Seefta Diljareen runtii waxay samaysay wax fiican oo muhiima, waana arrin loo baahnaa in dadkii meelaha ay joogaan lagu gaaro kuwii soo barakacaan dib deegaanada loogu celin. Waan u mahadcelinayna insha Allah. Faadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.